حفلتن تاريخي اه كان عليه مقالة انه تمر معاه. الان مدحنا رجل مدود ووريو ساكن. وحلينا اي وكم هتنتهين عاونا هدي اي عدي شكي وبجرتي هنا يدو سمر بتاعي مقالة مدحنا رجل مدود صوتا وعاوة دوتا مرابي عفلتا كتابة لحي الله واتن كجول وعن سيبي يا شيء إن أنك قيب جلو حفلتي الرياد قبل الله وقوي أدل كأنا حبيك يا سيدة وعن قد صدين مدحدة يا شعب كجير قلب إن سيدو سمرد أي أنقطة مجال مدح الله أي هاي إن يسوق يسوق شروعا مجال مدح نمدا أو آه إن دمان أنا أمني يا دولة الفدرال كا أي كهول كلان مجال مدح هذا جل مدو هذا سمرد عوا وعن كفر أحسن هاي كرم هذا علينا يا وغانا همبلينا يا ريركل بلوك إن حقسيجيجي وأقبلين شيخ شاكر استدوكو أطلع يا مقعينا إن السراتين عن عبينا وإن جبشي جبشي سنتا عيطالو مقالة بدوس مرة وعليه هم بلين يا بمان غير قلبي خلال كاي موجيان وعم فرينا يا لها امن الدولة الفدرالية انا بلابان انا قبصان شقدونا في الوصول تكليو تلوشا تلوشي سين في الدورشنا شقدونا شقدونا ما اسبوع صوت صوت اما بيش صوت صوت سوى اني بلادان معلم تبريا اسم صوت يا رجايا انت سبب انت سبب وعن سبب سوق جارسيي ان انا عاوة هلكم كو حفلة دين كرنو ويقولون صوماليه دو هليئه هليئه عدوك كحريه قبل كان
loogana baahan yahay inay dalkoo dhan ka xoreeyaan. Waa geesiyaal reer Galmudug, waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo. Inta kalena waxaan ugu bishaareynayaa in berrinta la bilaabi doono jidkii lagu qarabayn lahaa sidaad uga mid noqotaan ciidamada federaalka Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay kooda liliyo, waa maalintii ugu wanaagsaneyd oo ay taariikhdana ku soo aadi lahayd. Sababtoo ah kooda liliyo waa maalin ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii aan gumaysiga ka xoroonay. Waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa maalintii ay dhaqan gashay midnimada Soomaaliya. Waa maalintii uu yiri Abwaan Cali Ibraahin Idle, kurbadii gumaysiga Soomaaliya kadeedkii kaca kufkeennii iyo kala xirnaantee, dagaartaad ka gudubteed labadii kelmaha jiray isu soo ku deeno kuu noqotay weeye kaalaya dadweynow, aqallada ka soo baxa waa kowdi luuliye. Walaalayaal, xornimada aan maanta u dabaaldegayno ma ahan mid si sahla ku timid. Waxay ku timid halgandheer iyo adkaysi badan. Waxaa loo soo daadiyey dhiig badan sida dagaalkii dhagax tuur, nafo badan ayaa god u galay sida dagaalkii axmed guray, hanti badan baa loo huray sida kacdoonkii SYL ee ha noolaato. Qaar badan baa la go'doomiyey sida halgankii sayidka ee daraawiishta, dad badan baa meel fagaare ah lagu daldalay sida Sheikh Bashiir Allah u naxariista, dad badan baa loo xiray oo xabsi u galay sida Sheikh Xasan Barsame, dad badan baa darteed xornimadaas loo masaafuriyey sida Xaaji Faarax Omar iyo Maxamuud Xarbi. Waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno kasokow inaan weynayno. Taariikhdeennu waxay ku maamuustay in loo dhiso qaarkood taallooyin ama loogu magac daro waddooyin ama xarumo ciidan. Caawa waxaa sharaf weyni ah inaan hortiina ka caddeeyo iyadoo ka turjumaysa soo kabashada dalkeenna ku dhowaad 30 sano kadib intaallooyinkii iyaga ahaa ay dowladdu bilowday inay dib u dhisto, qaarkood dhammaystay, qaar kalena ay dhismo ku socdaan, taasoo ka tarjumaysa way soo laabatay dalkii iyo dowladdii Soomaaliya. Allah u naxariiste halyeeyadaasi, rag iyo dumarba waxay u naf waayeen si aan uga dhaxalno xornimo iyo waddaninimo. Waxay u naf waayeen si annagu caawa halkan aan ugu caweyno, waayo waxay ogaayeen waqtiga iyada ah inay isku dal yihiin oo aanay dal kale lahayn, inay isku dad yihiin, inay isku diin yihiin, inay isku cadow yihiin. Waxay ogaayeen inay xidid yihiin, inay xasaba yihiin, inay xunduro isku yaal yihiin. Waxay ogaayeen inay isku qasban yihiin, mustaqbalkana ku qasban yihiin.
waxa kale ay fahamsanaayeen waqtigaas isaga ah kontan iyo sagaal sano ka hor in midnimadu tahay xoog kala taguna yahay hoog in midnimada lagu joogsado kelikelina lagu kufo in marka quluubta laga midoobo ay gacmuhu midoobayaan in midnimada iyo guushu ay wada dhasheen waayo meesha ay midnimo ka jirto ayay guushu jirtaa in midnimada ay tahay sida keliya oo wadaan ceel looga bixin karo in kelikelidu tahay dhibco roob ah midnimaduna tahay daad xooggan oo aad wax isaga celin karto waxaa kaloy waqtigaa fahamsanaayeen si ay isaga dhiciyaan dowladiidka iyo kuwa shisheeyaha u adeega waxay fahmeen waqtigaa isaga ah konton iyo sagaal sano ka hor oo ay noo reebeen in hadalka beenta ah lagu dhagaysto dheg been ah in si xun waxusheegu uu sixir ka darna in beenlowgu uu waqtigaa ahaa faalalow welina uu yahay waxay noo sheegeen inaan la aqbalin kuwa raba inay dariiqa naga leexiyaan waxay dhowri jireen sharafta iyo karaamada waxay dhowri jireen sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waxay nooga tageen xorriyad iyo sharaf oo ay nagu aamineen oo la rabaa innagu inaan sii wadno waqtigaa isaga ah waxay fahamsanaayeen inay dowladdu tahay sidii ceel biyood waayo dadka iyo dunyada u baahan inay ceelkaas ka cabaan kama cabi karaan haddii aan wadaanta layslahayn dowladduna ma dhismayso haddii aan shacabkeedu gacmaha ka hayn galmudug waxaa laga rabaa inay dowlad goboleedkeeda la shaqayso si dowlad goboleedka galmudug u dhismo una hana qaado inkastoo konton iyo sagaal sano laga joogo maalintii xorriyad ah ay dhalatay xorriyaddaasi weli waxaan ku jirnaa adkeynta xornimadaas isu keenidda dadka soomaaliyeed oo caawa aad halkan ka maqlayseen tusaale ka mida tallaabooyinka aan hore u qaadayno weli waxaan hortaagan caqabadihii iyadoo adduunyaduna ay kasii horumartay konton iyo sagaal sano ka hor sidaas daraaddeed midnimadii iyo geesinimadii dhallinyaradii dhaliya xorriyaddaas ay lahaayeen oo laba jibaaran ayaa looga baahan yahay wiilasha iyo gabdhaha horteyda fadhiya caawa sababtu waxa ay tahay dalkani waxa keliya oo dhibka ka saari kara dadkiisa waa in dadkiisu ay fahmaan marka sida keliya oo looga bixi kara dhibkaas waxay tahay inay Soomaali gacmaha isqabsato in laysu dulqaato in laysu tanaasulo in lays cafiyo in kuwa naga dambeeya oo ciyaalkeenna ah mustaqbalkeenna ka wanaagsan loo reebo in danta guud oo Soomaaliyeed laga hormariyo danta gaarka in kuwa diidan dalkani inuu hore u maro intaan istaagno kulligeen aan ku niraano cod dheer waa idinka diidnay waa la soo dhaafay waqtigaas waa muhiim in awoodda ay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ku qabsadaan caawa walaalayaal waa habeenkii xorriyadda gaar ahaan waa habeenkii midnimada haddaba waxaan leeyahay
danta aanu midowno dowladnimada aanu midowno nabadda aanu midowno cadawga aanu midowno dhismaha dalka iyo horumarkiisa aanu midowno mustaqbalkana aanu midowno sababtoo ah iftiinkan caawa bilowday kaliya waxaa lagu xajin karaa midnimo. Ugu dambeyntii, usbuuc ka hor markii aan ka soo baxayay magaalada Muqdisho, waxaa la siiyey talooyin badan, inta badanna waxay ahayd ha isku tegin, Galmudug waad ku soo fashilmaysaa, ha isku tegin, ma midoobayaan, ha isku tegin, heshiis ka dhici maayo, ha isku tegin, magaca kaaga xumaanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego markay sidaas ilahaayeen idinkaanay idin garanayn, reer Galmudug wax ay ka samaysan yihiin ay garanayn, inaad khalad u sababta ay igula talinayeen ha isku tegin waxay ahayd reer Galmudug baanay aqoonin, geesiyaasha ay yihiin aanay garanayn, waxay ka samaysan yihiin ayaanay fahmin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad tidhaahdeen been baad kula taliseen ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay waxaa mahad mudan dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan dadka qaybta ka ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa igala shaqeeyey inaan meeshan soo gaarno oo berri noo suurto geliyey shaqo cusub inaan bilowno. Laakiin waxaan rabaa inaad u istaagtaan, u sabcisaan, u mahad celisaan qofka istaahila bilad geesi caawa oo ah Sheikh Shaakir, kaasoo ka shaqeeyey midnimada halka aan ka sheegno. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Dhuusamareebeed, kuwa reer Cadaado, kuwa reer Cabudwaaq, kuwa reer Huurshe, kuwa reer Xiraale, iyo kuwa aan u socdo oo aanan weli tegin oo aanu tegi doono kulligood. Waxaan rabaa inaan u sheego waa ku mahadsantiin sidaad ii soo dhaweyseen dadaalkii aad ka shaqayseen midnimadii ay u dhalay, waa idinka faa'iidadeedii caawa halkan uga jeedo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego waa muhiim inta dhimani la dhammaystiro in laysu dulqaato, in gacmaha laysku soo dhaweeyo. Galmudug midaysan, tayaysan, toosan waa sida keliya shacabka iyo dhallinyarada reer Galmudug ay ku heli karaan adeegyada ay nooga baahanyihiin. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo shaki ka qabay dalku midnimo ma gaari doonaa, dowladnimadu ma hanad qaadi doontaa, oo aaminsanaa Galmudug lama xallin karo, waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego waa 1 Luulyo. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya mustaqbalkii iyo maalmihii ugu fiicnaa way naga horeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين على أمور الدين ودين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وحن آدي آدم فرح سنة عاوة إنه تكودي اللولي وآهيد مالنتي لبادة قبل صوماليا قبل ذي وقوية إنجريس كوي سنشري يا قبل ذي كونفرادة وقوي سنشري تليانيو مركي قاتل لحيراتك جون قبل ذي وقوية إنجريس كوي سيي كبعدنا أي كود اللولي آهيد لبحف لدود ويسكوشرتا oo kala aha maalintii gobolada koonfureed ay qaateen xurriyadda iyo maalintii ay isku darsameen labada gobol inay maanta ii tahay farxad weyn inaan uga bogaadiyo halkan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Jubbaland oo u dabaaldegaya xafladdaas munaasabada kooda luulay waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Soomaaliyeed inuu u soo celiyo dowladnimadoodii hana qaaday awoodda lahayd Soomaalinimada lahayd ay ku taamayeen ee xilliga lixdanka ay heleen oo aad moodo muddo dheer oo dambe inay galay khalkhal badan dagaal sokeeye iyo burbur Ilaahay baan taa uga baryayaa waan uga hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed fariintan caawa gudbinaya waxay tahay Soomaalidu muddo dheer ba hadda laga soo joogaa markii xorriyadda la qaatay jeelashii waqtigaa joogay iyo raggii halganka ku soo jiray SYL iyo dadkii la shaqeynaya kulli maanta way ka wada baxeen saaxada waxaad moodaa hadday sidan ku sii jirto taariikhda oo dhan inay mugdi geli doonto oo dad yaqaanay kooda luuliya maxay ahayd Soomaali maxay ahayd xorriyadda la sheegay maxay ahayd aan garanayn inay sidaa noqoto waay luqaddii af Soomaaliga way dhaqan guureysaa taariikhdu way dhaqan guureysaa sababta waddanka hadaan taariikhsa la dhigin oo aan la daba socon oo dadkii halgamayaashii iyo taariikhyahanadii iyo wixii ayna marba gacanta ku haynin jiilka yar yar ee soo kacay ama qurbajo diwada ku dhashay ee qaxay ama gudaha ku jiray waxbarasho iyo xalba waayay dhaqankoodii aan haynin waxay ku noqonaysaa waxayna garan kareynin sidaa daraaddeed waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ee maanta joogay waqtigii xorriyadda la qaadanayay ee caawa oo kala garan karaya wixii maalintaa taagnaa ee caawa oo kala garan karaya shucuurka iyo dareenka dadku ay lahaayeen inay dadkan uga tagaan taariikhdoodii oo bal Soomaali la raadiyo oo la raadiyo maanta hoggaanka waddanka jooga iyo odayaasha iyo kulli marka la isku wada daro siyaasiyiinta iyo waxgaradku in la raadiyo bal taariikhdii inaan dib u soo celinno aan xusuusanno taariikhda kooda luuliyo caawa waxay ahayd lixdanka juun waxay ahayd waan uga mahadcelinay walaalaheena reer waqooyi Soomaaliland markii ay lixdankii qaadatay juun lixdankeedii intay calankii soo qaadeen bay koonfur keeneen oo la sugayeen oo markii kooda luuliyo caawa kala heleen wakaas labadii gobol waan isku darsanay jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa xilligaa la magacaabay maanta mas-uuliyadda Soomaaliya waxay u taalaa hadday walaalaheena reer Soomaaliland wax toodeen wax sheegteen in la isku dayo iyada laftirkooda siday shalay u yimaadeen in loo tago oo la qanciyo xaaladdaas la dejiyo oo qofku wuxuu tabanayo walaalka hadduu wax kaa sheegto waa laga doobaxay in intii tabashada la xaliyo la isku dayo haddii shalay iyagu ay yimaadeen loo taga maanta la raadiyo xal waxaa iman doona xilli aan kulli dadku ayna wada garanaynin waxa maanta aynu sunahayn sheeganayno waxaa la garanayaa waxaa la gaarayaa xilli uu leeyahay qofka kooda luuliya maxay ahayd iyo lixdanka juun maxay ahayd iyo taariikhdaas maxay ahayd waxa uu garan karaa ay noqonayso taariikhda dambe oo dib laga sameeyay oo maalintii hebel meesha qabsaday iyo waxaa hadda taariikh la xusan noqotay dowlad goboleed baa xilligaa la dhisay iyo hebel baa xilligaa waxaa la yeelay iyo waxaas oo hadda waxay noqotay sheega taariikhda maanta la isweydiinayo oo iyada lafteeda xataa aan qoraan lahayn Soomaaliya Ilaahay dib u soo celiyo ilaahay tii aan naqaanay dib u soo celiyo ilaahay Soomaali dowlada oo isku dhisan oo isku duuban oo kala maqnayn oo aan meel iyo meel u kala baxsanayn mid ah yaan ilaahay ka baryayaa inta ayna dhammaanin dadkii taariikhda waxaa ku hayay waxaan aad iyo aad ugu celinayaa oon uga hambalyeynayaa in dadka Soomaaliyeed la baro taariikhdooda lala socodsiiyo laga warhayo aad baan u mahadsantahay.